gaas iyo dumarka iyo kuwa beljiga jooga iyo ninkaa swiden joogiba xisbi bay ka wada tirsan xisbiga mld bay ka wada tirsan yihiin daafna wuu la ogyahay qabyaaladda rugtaas ku sheegama marka haddii aan dadkii gobolka cabtanaya anaku madaxweyne ismaaciil cumar geelle abaal baan lahayna reer ahaan iyo gobol ahaanba shalay 19 sano ayaan bilaa kursi ahaanu ma helin waan aamusay dsnevani iyaan aamusnaa ma helin halka ay ragi labalaba kursi 7-7 dibitay jeebadaha gashadeen anu ma helindi xumaan dhowray xumaan miirinay xumaan ixtiraamay xumaan xaluuray maanta adiga laba nin baa kaa ohiyo mandale waa haliyay cabdillaahi cabdi faarax iyo ina yaroo shaqadiisa wato oo askariya oo cabdikariim la yidhaha waa laba ninba waxaa lilma dhaadheer oo baasta kaa daadiyay id reer dhan u cayday anu qof macaayo reerna macaayo waa iga xaaraam reer tolkeya macayn weligiina macayn laakiin adigu ismaaciil cumar geele wuxuu kama qaadi kartid ma madaxweynihii waddanka maarmaantuu joogi berigu joogi haddaba lufirso reerna ma divisen kartid ninka kuu soo dacwooday ku yidhi annagaa wax naga maqan yihiin cirka galdhe ninkaanan ismaaciil cumar geele ogolayna uuna dejubinta waa iskaa tagi karaa bien sur ha annaku abaal baan u haynaa wanaag baan u haynaa wixii annaga naga maqanna dhegtaan ugu sheeganaynaa madaxweynaha iyaga ha ay wax ma tarto weli nin ay wax soo hooyi ma jirto kuwa cadaalad xumida sameeyeen anaa kuu sheegay waa kuwa 7 dibitee qaata waa kuwa 2 wasiir qaata anugu markaad uu nin inaadeelkay 2 wasiir iyo 7 dibitee qaata allahaw barakeeyaan haddaba la furso kama cadhuun ma xaasidin dhinacna ma eegin dhinaca kale ma eegin reerkaana xumaa loo siiyo mul 19 sano simraya ismaaciil cumar geele yimid halkaasuu eeg dhinacaasuu eeg wuxuu arkay xaqdarida jirta iyo cadaaladdarida jirta ninkii gobolkan ninkii soo caana diiqayaba inuu bilaa wasiir yahay buu arkay xaqdaradii uu saxayda haddaba lufirso anagu wasiirle oo 2 dibiteele haddana waan iska samirsanaa ufirso waan iska samirsanaha cidna macaayo reerna macaayo qofna ma afligadin reer baa igu sameeyey waxay reerkan bay cay reerkan bay afligadin anu ma oranay midda kalaan kugu daraya cawaragelaad ka dhawaajisa cawaragela isagoo gobod ku jira xiniyaha laga saaray askartii yaasin yaaba soo diraana ka saartay yaasin yaaba yuu shaqeynaya allah yarxamu dowladduu shaqeynaya miyaan ka hadlay shib baan idhidi haddaba la fiirso waa dowladni ku jira kama helin daanugu sidaa unbuu cabdillaahi cabdi faarax haliyay cabdillaahi cabdi faaraxna uu dowlad ugu shaqeeyaa yuuna qabiil lahayn ummaddii baan ila yaab kula yaaba mondelo reer unbaad afka ku haysaa habeen ila dhaal reer unbaad afka ku haysaa waa ceeb war dhaqan xumi ilma yar mintid nin weyn baa tahay ha tuwaleedka gal hadday cudur qabiil hadduu ku hayo tuwaleedka gal baasha sarokaad tuf waa fuf halkaa ku caytam laakiin miyadii lalama soo fadhiista walaalkay war dhaqan xumi oo ashi xumi weliba adoo qurbo joogo xoriyaad lagu siiyo lagu yidhihayo nooloo lagu yidhi ha nooloo baa lagu yidhi xoriyaad baa lagu siiyay xoriyaadka laguma siin inaad dad ciidi reere inaad aflagaadiisid walaalkoo laguma siin ku caqli celinayaay marka waxaan kuleehay dadka lama aflagaadiyey cabdillaahi cabdi faaraxi reer uma shaqeeyo qaran buu u shaqeeyaa ilaahay baa reerta ka dhaliyey reerkama qoron ilaahay baa ka dhaliyey war laakiin dee ismaaciil markuu dooranayay adoo reer hebele ma odhan dee laakiin wuxuu yihi adoo nin caqli leh adoo nin geesiya adoo nin karaamad leh adoo nin shaqadan nimaa lahayn ka soo baxayn yaan kugu dhiiba xilka inaad u dacwadiid bayahayd maanta tiraad weliba pri nobel madaxweynaha la siiyo cabdillaahi cabdina chevalier de l'ordre ha la siiyo afkaagana mondela laga maqlay shalay mid waa lagaa maqlo waxaad tidhi khadir cabdi sugey isagaa jebiyaati mucaaradka cabdillaahi cabdi faaraxna nabadgelyada waddanka isagaa maanta keenay laakiin dadka qabiil ha u eegin jenaral sekriye qabiil ha u eegin
محمد جامعه قبيله ويلي هذا بروفرس عقلي جوجا يقرات كوجي ماشي في جوجا ركب درمبا مالها جوجي دري انا ما انت عبدالله كونين تلكي دقي ماشي عالكا انا كما هلو دولت بيدت كما اشقيا مدحوينها هي كمسؤولة حكومتها ما انت جوجت هذا بروفرس مركا واعب إن غير العايو إن غير الأفريقيا ديو إن قبيلة لقى شكايو ولي بدي أنا محاضر لا يا بناه هذا ديني وين هو هذا بلو فرس يا أوقف وين وعب وعب فعل قلت ما وعب دقة محمد أنت على إلى التي مدينة ما فعنا ولا الكيو ما قروح بنا هذا بلو فرس يا عوين هذا بلو فرس هذا ما رفسه مرقى حويان إن تاسي وامد تاسي تقومي مسوي مرقى أنا وحنا لنا هاي إج ميد هنا سكوا هاي سنة ميد هنا سكوا هاي سنة طلع بعد كان الصوت قلي كان هالك كي يمدي ما ماسن كبر عيني ناي إن وين هم لنا ناي وحاسي وحص عيني سوى ولا هاي وماها وضن كان يقول نقول فلي هاي هم وضن مالنا ميد كلام دتريج بتيا وضن هنا دتريج بتيا وضن هاي هذا ما رفسه دول الدين لنا وحنا كعد سنة الحوي إن قبل الله داسي شغل الله وضع أبوره دتك قبل الله شقوين إن الله وضع السماية أو قبل الله داسي نكست به الك وجوه إن الله سماية ومهم الدو إن لايف بان كجرا يسوع الله هو لايف بان يا كجرا مركا وحويان يا تاسي وتنو مهم سلمان مركا هنا نسعينه ومضي بالله لا يابان وذاددي بالله لا يابين هي الصومالي لا يابان تولي والوذاددن ما خدعي اي دادك لا يابين ومن حنون لقد قاتين وذادو قبيل كشاكيني وذادو رير كشاكيني وذادو وضن دوني اني روغان تي بالله لا يابين هذا القار بقبيال الله صوف ريسان يا حقا او حمان كشاكيني مركا وحا الله يعنو ولا الله يو ان رمتك وضع شاكينو ولا التنمو ان كوضع شاكينو يا عدالنا يا ان كوضع شاكينو اسري وآذي ادبان قول سلام يا مصر مصطفى آري آدي آدم خو سلام يا مركا وحوي أنا سكدينو يا إن حوق بنخو قبصنا هنا إيو كان الشر وصو قلا إيو بحاس أنا سكدينو ولا لها يو اسمع لهم القرآن اللي كود درسني وود مجد قبيلنا ما هو حا كود هلاينو أنا وحا نقول نعبه هاي بحاش أنا السياسة ما خلينو بحي قبيلة لنا عن سكود هلاينو نكي قبيل دونية تركي قبيلة تاورتها وحويان ودن كان جمهورية جبتوا على أك صومالي يو عيسو ملك ميديا ان عرب عن فرتي با ودن كي نلالي يا وانكو سلامي عرب با ودن كي نلالي عن فر با ودن كي نلالي هذا بحانا كو قروح بدن هاي متقانا اي كلون كي يو مقبازد دي وحانا نمض عنا نمتقانا وشرفت امد ايو داد ودن الالانا ورشالة مركز سكول كو دن ديان اني دي كار دي دان دي تي قرام ودن لحين وفي سوال يا قم يا رد ميجرين ولا كلا بورسينية ولا لا وضعين ما ترى محل عارف يا حمار يا قبي يا رد الله قشقي أرنت أقول ضب بيسا إيدين شيء يا والله الحبيب وحف الشلم ما أنت وأنا ما كي معار لوري قلت إبتا وحوي الأفسومار يا يوم الضو حوم عن هيان ما هيان تقولين إتلا مش إما كذا ضاف بين دقيس نجي والله حكمه هذا وحف إيدا oo ka hadlay iyo wax wanaaga uu ka hadlay ninka walaalkeena midto wuxuu ka hadlay dowladda sidii loo ridi lahaa laakiin ma oranin aniga daahir axmed faraxa hadii aan anigu madaxweyne noqdo dhaqaalaha Soomaalidu dhawayd baan uga hadlay waanu dirnay waanu gudbinay waxaan ilaa haddii dalka soo fariisaneysid aan baare qabyaaladda dadkan hadlaya ay xisbigaaga sheegtaan imir deeban haybi lahayn dadkan qabyaaladda ka shaqeynaya waxa ilaa imir deeban haybi lahayn warku qabyaaladda ka shaqeynaya cambaare kow anu sano cambaareynayo nin dawladda taageersan inuu qabyaalad ka shaqeeyo anagu muugul mana jiro qof qabiil ka shaqeeya ninkii sadee turki lacayo waa isdifaaciyaan waan ogolahay ninkii turki lagu tufo inuu isdifaaco waan ogolahay laakiin taan ka hadlayna waa maxay waxaan ka hadlayna waxa wey siyaasadda waddankeenna sidan u hore marnaa annaka oo mucaarad iyo muxaafadi sidan isku faahna
sideeba isku fahmi karnaa? Waraan soo wada fariisanno, gudahan wada samaysanno. Ha ii eegin eebboosaa reer hebel hay odhan miyihiddii, adoo ii arkaya nin reer Jabuutiya, anoo ku arkaya gabadh reer Jabuutiya. Taa haan soo hor fariisanno, wallaahi diyaar baan u ahay cidaa la cidii doonta inaan dhaqaale ka sheekaysan karno, inaan siyaasad ka wada sheekaysan karno, inaan horumarka waddanka ka sheekaysan karno, inaan waddanka inaan hore usii socotino inaan ka sheekaysan karno. Laakiin anigu nin lama sheekaysanayo, in neceb existencekaygaba necebba oole waan dilayaa, waan tuuganayaa, god baan ku ridayaa, waan burburinayaa leh. Taasi waxaan kaa yeelaya maa, dadkuna Ismaaciil Cumar Giile iyo xisbigii l p p amba u m p unbay sii jeclaanayaan. Maxaa u sii jeclaanayaan? Xisbigii u m p qofku markuu la joogo reer hebel baa taa lama yidhaahdo, anaa reer hebel lama waa lagu wada jiraa. Xisbiyada kalena arebasaa reer hebel muxuu naga qabanaya, waa lasuu shaqsaqanayaaba. Xisbi kale adu halkaa jiro uu tegtid, waxaad arkaysaaba buusha oqay oo saa laisugu sheegsheegay qaataa naga dhaqaalaley. Toonka dad qabyaalad ka sheekeynaysaan, toonka xisbi jirin, dee waxa wey Ismaaciil Cumar Giile lagu joogaya. maalintan xisbi samaysataan karaamad leh, Jabuuti ha laga dhaadhaco, cabdalla muuse geeddi waan ku salaamay, maxamuud yaasiin waan ku salaamay, Jabuuti ha laga dhaadhaco. Waxaad leedahay anoo mucaarada xisbi baan ahay, waayahay doorashaan ka qayb gelaya waayahay, doorashadaad ka qayb gelaysa maxaad uga qayb gelaysaa baa lagu yihi. Dhaqaalaad soo kobcinaysaa ma? Diyaaradaad keenaysaa waddanka ma? Webiyaal baad keenaysaa maya? Ma dikadda Jabuuti ilaa Magilile iyaad hayway ka dhigaysaa? Waa inaad proje la timaadi proje hala yimin. Allah yarxamu xasan gurigu wuxuu jira daatiraadii roob baan maanta soo shubaya dadka kugu garanaya, hadda ma u fiirso. Marka waa iniga arkay waxa laleeyay Ismaaciil baa u waridayna waddankan qabanayna, war kee qaban? Ninkii gobiga tiri Soomaaliga muxuu yihi dabow xaabadii weydayay ayaa diiran kartaa, adigii baa dadkii isku keenayda karti aad dadkii isku keentay meelo dhowid baa safaaradii Paris lagu hor mudaaraday feeryaleed baa laysa dhacay. Nin nadeerkii joogo Ismaaciil Axmed Casuule ilaa ka hadlayay meejo, waa nin la yisuulayay, kow qabiil lagu yisuulayay, reer hebel ma reer hebel baa tahay, xisbi ma samaysan kartid, waxaa daba dhiga ma garanay. Boqol jeer baan Ismaaciil Axmed u sheegnay oo warnina kuma jeclo siyaasaddu sidan maaha, warmay keligaa xisbi samayso, warmay gooni isku taag ya Ismaaciil Bordeel baa lagu bixiyey baan ihi ya dadkaagiibaa saa loo eryanaya, waa raggan iskaga dhexbax hay-adii maanta Biirjiigaha Faransiiska waxaa nabsada bal waxaad qaadi horaa loo sheego liloon mucaarad ma jiro, siday iyaguba sameeyaanba habeenkii godgodley subaxii murac iska dhig mucaarad baa jiraad moodaysa, habeenkii doolaarkii hoose ka qaataan subxiina mucaarad baan lahay. Wata maanta dee awadkiisii caruurtiisii waa taasay jisay maanta ka hadlayno walaalahayo waa taas. Waxaan sheegaynana waxa weeye, ma aamuseyno annaku anuu reer Jabuutiyaan ahay, nin waddaniyaan ahay, nin talaaliyaanaan ahay, cid wax iga qaadi kartaani ma jirto. Laakiin xaqiiqaan ka wada hadlayna, war wanaag ma doonayna, almeydaan waasi war maxumaan baan ka wada shaqaynayna, nin wax laga qaaday ma jirto. Nimanka mucaaradku sheegayna hadday mucaarad ka hadlayaan ay siyaasad doonayaan, qabyaaladda ha cambaarayaan. Daher Axmed Faarax ha cambaareeyo qabyaaladda facebookyada ka socotee, reeraha lagu aflagaadeynayo ha cambaaray, waayo raggaas iyo dumarka iyo kuwa Beljiga jooga iyo ninkaa Sweden joogiba xisbi bay ka wada tagtayin, xisbiga MLD bay ka wada tagtan yihiin, daafna uu la ogyahay qabyaaladda. Rugtaan isku sheegno, rugtaan la isku sheegaa fiican. Haddii ay cadaalad jirto ka hadal oo halkaa baad soo fadhiisataa wariyeygaadisi oo qabyaaladda aad ku diidantahay kaga hadal. Taas waa mid weyaan. Taa halkaa baan kaga baxaynaa, waana wadaynaa dagaalka jamhuuriyadda Jabuutina ha noolaato. War waddanku waa nabad, waddanku dhaqaale waa jira, dhaqaale naga maqan ma jirto, dhibaato naga maqan ma jirto. Arrinta u dambeysa pandemigii u dhammaaday, airportadii waa la furay, xuduudadii waa la furay, dadkii xanuunsanayay meelihii lagu hayay waa la wada fasaxay, ya xanuunkii waa yaraaday, nabadgelyana weeye wadanka dadka. Laakiin nagu qasbaya, nagu qasbaya, waxaa lagu qasbayaa inaad rasaas tuurtid, waxaa lagu qasbayaa inaad qori tuurtid. Sababta ciyaal yaryar dibadda loo soo dhigay waa maxay? Waa inuu askariga laga cadhaysiiyo ilmaha yar shan toban jir grammar dhagax buu tuuri, meel buu gubi, meel buu qarxin. Maxaad ilma yar u soo dhigay? Maxaad ilma yar dibadda ugu soo saaray? War adigu soo bax fahmi, man maqlay xale wuxuu lahaa aqaladii baa layska wada galay, waana najibi sidani ma soconayso, waa inaan blombi la nimaadno. Odyaabaysa
عبد الرحمن بشير افكي زان كان مغريني ماشي وينان قبرنو وحي دون تهدع ام بحق رحضو ام بهج بنتو مفو وينان قبرنا ماشي معني وحي كده كانت هاي برون بيجا عبد الرحمن بشير يرقى وذا دوذا اي كل جلال يرقى معارضكو جبوتي ان اي جبوتو باري شركي كل عيواني قاركي غول دختك كالقويا قبتالي ما كانت تلك جبوتو محاي نيم مغضا محاي دين صوبة حيا هديتا والله تشرب محولها يحيى هذا محولها جبهة بان صوت صمين لنا عيال كيرير مضهرة ايان رصاصة قبل حدينا افكي سلوكو هالي ود مغلسين مركا وحويا ان ودن كان عيدا بولي عيدا كالدفاع حدودك كو قدها الجوة الا كو صومالي كده قلنا وقلنا فرطن كل اوننا يا اوننا ان رعصة او ديارة ايا هلقن كودن كأجوه وقبيل لهين رين لهين على كان الدفاع ولا انا اربع العكس ودرا ولا تيرو كان دنجو بتاع العكس ودرتا ودن كان دفاعي سوى مير انا كو حنكو كرسون هاي انت اسماعيل عمر الجوغو دقالنا والا هلي نبضنا والا هلي وحن دوني انا انا دقالها وحكا بديو هدي ان دوني انو انا هروسي سعوتينو ودقالها لنع اجيدا اي سيرفيس كان ولا قبيل دونه واكون ورشد اي ايمان ايان ودن كان نين فرنسيس لير هذا كوميسني ودن بربرو كتي انت لباتك كاسن اسماعيل عمر الجوغو مبو حلقفتي وحي راي نور ديمانا وان قبانينا حي راي نور ديمانا وان قبانينا انا قدت كيغا وخبرتنا ديار بانو نهي دوله ديدا ان لا شقينو وح الله وحي هدي دقالت هاي هدي سياسه هاي هدي مال جلنت هاي وح الله وحي سيا امان هدي تاي هدي سيكوريتي وح الله وحي ودن كاس نوغا باهدو سي متدوعني بكو جتينا نوغا شقينو دك رجبتينا وحاله انا كنت بدي نجونا عروي كنت بدي جوا هو عرورو بدي بدو سو صاري بان هايس كو عبيان إني جو هالك الجوكتي ما أنت وذاك يسمى صدق هذا اللي نعنا إيجا إتوبيا إني جلو وحاجة جل وذاك يسمى النبض قدك هلا ما النبض ده دي قد هذه النبض ده أنا كنا النبض كج على هذا وهذا ركتين بحير دعي لبضا بلاد قدام بيسي وذاك قرشة هلا جو ذينه وذي أكتي ولا الله ما كان إن شاء الله وحلا يقولي يقولني مو قولي استا يدين يا أنا كنا نوان إلى شنعنا ilaahayna cadawgeena ha jabiyo waxa anagu aan jecelah wadankayga oo nabada ummadda oo nabada shicibka rajibtin waxa la isticmaalada maanta ay laba yaro shaaga la gubay yaa jaarkiina yar inuu dhuba makrofoonadii nigu soo weeciyey kumaan baasta borada siinay kumaan lacagta siinay iyo cadawtinimay ka qabaan gudi guba meeshana beed wasto guba ma gubanaysid wixii ilaahay guba guban haliyiba meesha la haysta ismaaciil cumar geela jooga لمن هلين من فكرة من عقل فيزيون ويسوبريه فيزيون ويسواني جنبي شيء وإلا ما سوت أفريقيا هنا شركة كفرن ثمان ديار ضد بينو يمدي عركة لوكا بدة هنا شرفيس كين وحاله ورشدين وينو يمدين كوران كين وين نصلا وينو يمن دونا كوران كانوا من هجاج جسند دونا دكده هو أنا جاج جسند دونا لكن سيد لوج هجاج من نمو إكنتنو يوالرت نمو تابا ولا الله يو خرمر كجارينا كاس إيان إن أبددين جرنا سوين الصوص عدنا وحمان تلا دسيا يا يبرع دونان ترى ترى كبار كوكولا وما غريسين تطلب من يار بانو بهنا تطلب من بارنو مفلو ودن كين أدب لو بهي باب المادة بانقولنا وهل بولي هذا بلو فرصة تطلب بارو كلي يار دس دونا ولي جيني كي شيء ورشد يرو برفان سكود رجع دونايو ولا ودر راعي سندونا لكن عدو كان لو تقالون عدو بين قبيالات دوضا الله وضا دقالنا وقعان طم برهان قوضا شقينا حضرنا حضر بلغوه الله الرحمن الرحيم ألف الله إلي أسرى الله هو تلفون بوحا قول جرى فيسبوك لايف مالك وحا يدريه ولا الله يجروا جوغا دات كينا نوح الله هاي الله دقالنا وحي أمد قبيالات كشقية وحي حمان كشقية الله دقالنا دات كانت دوغا ونأكسن أنتصن دوغا ونأكسن أنتصن walaaltinimada hanu sheegno wixii khaldan ahaan tusum dhaqaalahiinu halka uu taagay maanta waa lix iyo bar kaasina way socon doontaa waa laga baxay COVID-19 hadalku waa fiican yahay wadanada aan joogno dalkiisii dhaqaale xumo baa ku dhacday waxa la soo sheegay wadanka ingiriiska joogno inuu rasesho ku dhicdo haddaba la fursaya marka waxa weeyaan anaku jacaylo iyo wanaag baan wadankeenu hayna anagu qofna ma nicin
اسمع لو شيري جنتي لامي دي توس لي مي دي بيرسون قفل من نعم قف كاستما سو دوينا كقعوتي غا جوني غا جيد دبتي وان جعلها واس كار بان لادا ورقدان سينا حتى بولسوس لكن ان ودك يغ لو كبر ما كان ونانس او قبرنو ان ورالتنو سينو ان نورال سينو انو انكا لو توفما انو بري ودك هيغ اسكو دري انو غوما ما انت قربان جوغا باسبور عثمان الله haddan xumaamada kan ka dhacay bilaab aan deganahay halkaas ka timid kuna qalay go'an annagu kuna waxa leenahay walaal dumar walaal nin cid alla cidii wadankayga annagu aan keenay warqada siinay amba dumar ahaadaan amba rag ahaadaan halka ka yimidaan lagu celiyo taasi tu yani go'an dita laakiin wadan baan gubi wadan baan burburini qabyaalad baan ka sameeyni ummada iyo reer reer kala saari jabuuti ma ogolaanaysata umbe baxsiti madaxweynuhu marka walaalayaa jubitaan walaato jiro ha joogo calankan walaalahay dadba u soo dhintay dadii wada salaamaya barnaamijkii intaan u soo galay taas ahayd waxaan ka hadli doono waan ka warrami doonaa dhaqaalahu waxa uu u baahan yahay anaguna inaan dowladdeeda wax u sheegno dhaqaalahu waxa uu u baahan yahay halka u baahan in laga kobciyo dhaqaalaha in xagga serviceka waan ku tala tagnay laakiinse maxaa kale u baahan yahay dhaqaalaha in dadka warshada loo sameeyo in warshado yaroo dhaqan dhaqaale loo sameeyo waxaan rabnaa qof kastoo reer jabuutiba inuu isdabaro inuu dhaqaale gooniya samaysto inuu nolol fiican helo inuu caafimaad helo inuu libertiga uu maanta ku jiro kasii fiican caafimaadka loo sii kordhiyo wax kaste oo u baahan yahayna la siiyo ayaan rabnaa madaxweynuhuna taasi waa ku ballanrajeynaynaa inay dhargi doonaan oo waxay haystaan maahayna wax ka badan loo samayn doono say dadka goboladu u joogaan say dadka baadiyuhu u joogaan aad iyo aad baan ii salaamayaa shanta gobol gobolka aan u dhashay caartana aad iyo aad baan u salaamayaa diwda iyo dameer joog aad baan ii wada salaamayaa caarta gobolka aan u dhashay waan salaamayaa anigoo mahad cumar casuwa aad iyo aad baan ii salaamayaa jiruu jooga idin leeahay qof kastaba ma jecelin gudba ku xadgudba calankana ku xadgudba qofkii wada calanka ku xadgudba qofkii dembi calanka ud qof lama xidho qof baana dembi gelin mooyaan qofkii dembi calankan ka gala yaa ma soconayso libiqe iyo libiqe ma soconayso dembi baad gashay dembigii waa in lagaa gooyay dowlad personal decision de la loi xeer baa jira waddankan xeer iyo constitution iyo nidaam iyo kala dambeyn baa jirta nidaamka iyo kala dambeyntana yaa lagu gudbin dadka dadka waaraya ee dagaalama ee soo baxalana waxaan leha been baad isku sheegtaan inanku karti haddaad leedihiin inanku caqli haddaad leedihiin inanku haddaad xoog leedihiin soo facebook jibuuti lagu xoray inantan facebookyada soo wada dabagalaysa soo galaysa macale caqligiina la kaalaya la kaashada waxbarta isku taga wanaag la kaalaya haddii aadaan xoraynaynaana waa la furay xuduudka nin baan maqlayay adabalo fiirso nin baan maqlayay lahaa waan soo dhaadhacaya dagaalamaya waxaan leehay way fiican tahay ilaah horyo nooga dhig baan leehay ha ilaah horyo nooga dhig baan leehay ilaah horyo nooga dhigo waxaynu qofna looma ogolo fuadni waa nin reer jabuutiya waa nin waddankiisii jooga khalad hadduu galana dee khaladkiisii vapeyey hadduu dembi gelina dee dowladdu way soo sii dayn waa labada waxay dowlada haysato anigu ma dhexgali karo waxay dowladi amar ay u leedahayna anigu dowladda jamhuuriyadda jabuuti ma yihi niman kale xoog ban waddanka ku burburinaynaa iyo xoog ban wax ku soo shideynaynaa dowlad xoog leh oo quwadaysan oo dhaqaale leh laysuma doonto taasaan leehay annaga waxaa naga dhexeeya nabadgelyo wanaag dadka reer jabuutina in la mideeyo dadka reer jabuutina qolo male dad walaalaanahay andelesans ku dhahataan qaa wada qaadanaa in lays qabyaaladiyana waa qalad qof reer jabuutiya qabiil male ninkii jabuuti ku dhashay waa jabuusiyaan reer jabuuti madaxweynuhu uu sheegay waa reer jabuuti qofkii jabuuti ku dhashay qoladuu doon ahaado min ahaado yahuudi muu ahaado waa reer jabuuti annagu qof ma kama xigno anna qof ka soo galay ee nabad ku jooga ee jecel waddankiisa ee waddankiisa difaacaya waa waddani baan kuleh waddanka waa la wada han wada ilaashanno ciiddana han wada dhowro nabadgelyadaa ku jirtana ha layska celiyo madaxweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan lahay jiro joog cadowgaha jabaan lahay marwada madaxweynaha hooyada qaranka
dadkii reer jabuuti ay jecel yihiin ay ugu yeedhaan kuwa iyo khadra maxamed xaayid waxaan lahay jaloadla abaal badan bay reer jabuuti ku hayaan. Ciidanka xoogga dalku siduu u dhanyahay poliis militeer jandarmerii salaan salaan usoo diray ciidamada sekeriye sheekh ibraahim salaan salaan ba kulahay jirojoog. Waxaa kaloo ku xusinayaa halyeyga geesiga la holin waayey cabdillaahi cabdi farax kolonel cabdillaahi cabdi farax. Anagu markasta waxaan leenahay mon general baan unayaana, waxaan rajaynaynaa in nin kastameeyo yaan jecellahay. Marweyne mudanayaal, wanigo mahad cumar casuwa kana soo jeeda gobolka cabdallah gaar ahaana burgul, aad iyo aad baan idiin salaamaya inta ila soo shaqaysa, inta wax ila qorta, inta wax igu soo darta, inta fikir igu soo kordhiso dhammaantiin, intiina halka joogta yuusuf xasan rama ciise dhammaantiin ilikay oo aad baan kuu salaamaya ilis adiguna khayr iyo barako badan. Inta ingiriiska joogta, inta asxaabta ee holland joogta asli aad iyo kuu salaamaya khayr allah kusiyaan kule adiguna. Inta ingiriiska ila joogta ee talo igu soo darsatay ciidada jecel, inta holland joogta, inta faransiiska joogta rag iyo dumar, inta jabuuti joogta, inta daafaha dunideeda joogta ee waddanka uga jecel ee talo nagu soo dartay ee nala talisay wax nagu soo dartay wax nagu soo biirisa ee calanka uga jecel ee la yaaban shaydaamintan waddanka ee kerala waxaan leenahay adba salaamayaabaan leenahay sheergareeya xaq waa xaqa, runtana waa runta, wixii daal jamhuuriyaddu waa jirtaa, calankani waa jiraa, waddanku ugu dambeyn waxaa idiin soo gebagabeynaya waddanku waa nabad. Mishaaradana bil kasta 15-20-kiiga ayaa la qaadan doonaa, calankanina 15-40-ka jabuutina cadowgeyga allaha jabiyo, cadowgeyga allaha jabiyaan laa. Wixii xanuunsanaya xanuunsku uu badan yahay dhakhtarraa jiradii maanta, ku qabiil baa jira, ku cudur baa jira, allaha dawiyo midunbaase la daweyn karino. Khadar daahir waxay tidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhay. Cudurka qabiilku dawo ma leh, cudurka qabiilku wadku ku yimaad dimaahina qabiil ma leh, dadka reer jabuutina qabiil ma leh, waa dad walaalaa jiro joogaan leahay. Waanigo mahad cumar casuwa joogana ingiriiska. Intaan ku kulmi doona barnaamij qiimo leh kan ku kamacaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo, ammaano allah iyo ammaano rasuul.